gobolka Sool waxaa sanadihii u dambeeyay si xawli iyo kor u kacay waxaa sanadihii u dambeeyay si xawli iyo kor u kacay waxaana goobjoog ahaa madashii ay ardadu ku qalin bedelanayeen gudoomiyaha jaamacadda Hoon faraceeda laascanood Dr. Sakariya Cabdulqaadir Wasame mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Gatway cuqaal waxgarad waalidiin aqoonyahan iyo marti sharaf tiro badan national faraceeda magaalada laascanooda ayaa xaflad soo dhoweyn iyo qalinjabin u qabatay difaacadii shanaada ee ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Gatway Secondary School ee magaalada laascanooda waxaana goobjoog ahaa madashii ay ardadu ku qalin bedelanayeen gudoomiyaha jaamacadda Hoon faraceeda laascanood Dr. Sakariya Cabdulqaadir Wasame mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Gatway cuqaal waxgarad waalidiin aqoonyahan iyo marti sharaf tiro badan ugu horreyntiina barbaarta dugsiga Gatway ayaa hiba furay munaasabadii qalinjabinta dugsiga sare ee Gatway Cabdinaasir Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyay marxaladihii kala duwanaa ee waxbarasho ee uu dugsigu soo maray. Ma soo koobi karo farxaddayda maanta dufcadii shanaad ee dugsiga sare ee Gatway. Waxaa xusuusin mudan dufcooyinkii Gatway mid loo magacaabay ku sultanayd. Dufcadana waa dufcadii shanaad. Dufcadii labaadna waxaa la oran jiray 26 June 26 arday bay ahaayeen. Dufcadii saddexaadna waxaa la oran jiray Allaah mustacaan waxaa la oran jiray daraawiish 89 bay ahaayeen. Dhankiisa gudoomiyaha jaamacadda Hoon International faraceeda laascanood Dr. Sakariye ayaa ardayda qalin bedelatay u ballan qaaday waxbarasho bilaash ah oo heerka jaamacadeeda kuwooda aan awoodin inay sii wataan waxbarashada jaamacadda. Waxaad leedahay haysataa waddanka hortaagan waddadani waa bartay ka bilaabanaysay ma aha halkay ku dhamaanaysay bartay ka bilaabanaysay waddada way ma taagantahay jaamacaddu iyo qofku inuu higher education helaayo waa arrin muhiim ah oo laga maarmi karin weeye qofka noloshiisana saameyn badan ku yeelanaysa sidaa laashkii anagu taa ka tuurana jaamacaddu Hoon waxay diyaarisay oo habeenkan sabtidu soo galaysa oo bilaabmi doona qadar maalmaana socon doona barnaamij la xiriira sidii ardayda loo fahansiin lahaa maxay tahay ahmiyadda ay leedahay higher education waxbarasho sare in la galo maxay tahay faa'iidooyinka ku xidhan maxay tahay wanaagga ay leedahay maxay ka bedeli kartaa waa maxay aqoonyahan waa maxay aqoonyahan baynu samayn doonaa insha allah waxaan doonanaa fikirka attitude iyo garashada ay leeyihiin ardaydu inaanu soo jeedino oo aanu ku soo jeedino qalinka in la qaato oo wixii dhibaato ah iyo wixii qurna laga gudbo in marka koowaad ardaygu jaamacaddu ku waa fakalti ku dooran ama uu ku dooran doono ma garanaysaa ee kulliyadu khaasad ku dooranaya marba haddii uusan ahmiyaddii ay xambaarsanayn waxbarasho sare in la galo uusan ma garanayn waxaan u baahanahay inaynu marka naqaano war waa maxay aqoonyaha waa maxay waxaa jira kuwo fara badan oo maanta aysan aqoontii wax ugu wuxuu ku tarin haddii aqoonta aad baratay aysan waxba soo kordhin karin waxba madan baran haddii 4 sano 7 sano 8 sano aad wax ku xareysan tahay aad ku xareysan tahay jaamacad ku xareysan tahay oo 7 sano kadibna aad meeshii la timaado fadhi kudulalkii oo muqaaxadii fadhiisato wax allaale iyo waxay kuu tartay maalma khasaare bay ahay maalmihii kusoo dhaafay si aysan taasi u dhicin macaanida ay waxbarashadu leedahay macaanida ay jaamacaddu ay leedahay sistamka iyo qofka hoggaanka noloshiisa inuu maanta go'aan ka gaarayo saameynta ay leedahay barnaamijkiista kale Dr. Bire Axmed Cawad ayaa soo bandhigay culuumta iyo fakultiyada kala duwan ay bixiso jaamacadda Hoon International. Aan baraarujinayaa ardayda jaamacadduna diyaar u tahay in ay hagto tuusto kulliyadaha qof kasta ku habboon in ay horta kulliyadaha u soo bandhigto marka ka gadaal qofkan marka la ogaado waxa uu ku fiican yahay marka consultation loo sameeyo iyo in la siiyo talaabixin waxa ku habboon ee uu dooran lahaa jaamacaddu taasna waa la diyaar
waxa kale oo aan rabaa ardayda inaan baraarujiyo oo u sheego inay wax ku qiimeeyaan noloshay taa aggregationka marka laga yimaado ama aqoonsiga jaamacadda oo shahaadada jaamacadda ku xidhan iyo waxa ay ka anfacaysay marka laga yimaado in ay iyaduna wax ku qiimeeyaan quality-ga ardaygana haddii uu shahaado international ah wato العلم هو تعليم التعليم هو الاكتساب الفرد المسير من معارف المعلومات Next, I want to take this opportunity for me to extend my gratitude to you. After that, I'm thanking dear principals and honor. Ahbabi, waxaan si yar oo kooban idin gaarsiinaya hal fariin ah. Gabdhow meel kasta joogtaan oo caalamka ka joogtaan, waxa idinku furmay waayahan dambe iyo waqtigan akhrisimaanka. Shaki, tashwiish gelinaya in laydinka shaki geliyo diintiina, dhaqankiina, karamkiina, naagnimadiina iyo wax kastoo idinka awoodiina. Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee Gatwe ayaa si qoto dheer uga warbixiyay faa'iidada bulshada ay u leedahay dhalinyarada xilligan oo kala waxbaratay. dadkaadasheen oo aad ku tabacdeen 12 sano ayaa dabada ka wadeen maanta heer ay isku filan karaan ayay soo gaadheen horeyna u socdaana waa rabaan oo jaamacada galaan oo aqoonta ay sii kordhiyaan midhihii aad ku bixin jirteen iyo juhdigiina labanlaaba insha allah aqoonta ay barteen midhaheedu waad ka helaysaan aqoontoodu waa annada leefa in insha allah jecelyahay niyadiisa ku jira waa inuu doortaa dadaalkana halkaa laga sii wadaa waa